kuma hayni kartid maskaxdaada waxaadna u baahan tahay inaad intaad ka saartid aad ku qortid meel si aad si fiican ugu fiirin kartid. Waxaan qiyaasayaa qof waliba oo innaga naga mid ah waxa uu doonayaa inuu hormaro, arrimo samaysto, wax un sameeyo, laakiin su'aal isweydii, weligaa ma aragtay guri la rabo in la dhiso oo ninka naqshadaynaya naqshadii oo dhan uu maskaxdiisa ku hayo? Ma aragtay, ma soconaysa. Waa in la qoraa, waa in jadwal la dejiyaa, waa in la fiiriyaa naqshadii kombyuutar inta la saarto si un laysula eego, kadibna la turxaan bixiyo, kadibna wax lagu daro, kadibna wax laga saaro. Dhismaha noloshaada waa sidaas oo kale. Waxyaabahaad u baahan tahay waxaa ka mid ah quruxda arrinta niyadda aad ku haysid, ka qaad niyadda, ka saar, kadibna waxaad ku qortaa warqad iyo qalin intaa qaadatay ama buug, halkaas dhig, kadibna si objectively ah oo hadaf uu ku jiro intaad u fiiriso waxaad tidhaahdaa maxaan u baahanahay, maxaan ka saaraa, maxaan ku daraa, arrintan sideen u gaaraa, waa kaasoo kale. Arrintaas waa critical. Dhowr jeer oo hadda ka horana waxaan kusoo sheegay muuqaallo kale. Qoraalku nolosha waa u muhiim. Waxaad qortid waa wax aad si objectively ah oo ujeeddo ay ku jirto intaad u fiirisid, kadibna aad wax ku dartid ama wax ka saartid. Ujeedka ugu weynna waa maxay? Adiga iyo waxaad rabtid horta ha kala noqdaan laba qof. Waxaad rabtid meel ku qor, arag kadibna. Markaad aragtid waxaad ogaan doontaa in wax badan ay ka qaldan yihiin, wax badanna ay ka dhiman yihiin, wax badan oo bilaash ahna ay ku jiraan meeshaas. Ma la socotaa teknolojiyada ugu fiican ee lasoo hindisay bini'aadan sidiisaba in uu yahay qalinkaas caday, qalinkaa wax lagu qorayo iyo warqadaas cad weeye? That's the best technology. Saaxiibka kugu fiican adiga aad yeelan kartid waa isaga. Please, qoraalka aan isbarno, aan qorno. Marka aad saa u qortid, saddex su'aal isweydii. Saddexdan su'aal waxa weeye: koow, waxaad leedahay maxaan arrinkan ka qabsan karaa aniga keligay, aniga maxaan qaban karaa? Ilaa bini aadan baa tahay, awoodaad leedahay waxbaa kugu jira, maxaa qabsan kartaa? Haddii aad eegtid waxa aad qaban kartid 1, 2, 3, 4, 5 oo haddana ay wax kale kuu soo haraan, su'aal labaad isweydii waxa weeye: maxaan akhrin karaa oo aan arrimahan i haysta xalkooda ka heli karaa? Waxaaba laga yaabaaba qof hadda ka hor inuu buug dhan ka qoray, probleemka ku haysta waxaa laga yaabaa in buugaag laga qoro kale. Marka isweydii intaadan meel kale aadin, library-ga intaan aado ama internet-ka intaan galo, Google gareesho, Google intaan weydiiyo, maxaan wax ka ogaan karaa? Marka su'aasha koowaad waxay ahayd maxaan aniga horta qabsan karaa, midda labaad waxa weeye maxaan akhrin karaa si arrintan aan ugu helo xal. Su'aasha saddexada isweydiinaysa waxa weeye labadaas haddii kuu shaqayn waayaan oo still xalkii uu kaa maqan yahay, yaan kaalmo weydiisan karaa? Yaa inta aan waco, ama yaa inta aan la kulmo, ama yaa inta aan wax un sameeyo, yaan u tegi karaa oo aan isleeyahay arrimahan wuu kaa caawin karaa qofka isaga? Marka saddexdaas arrin waa muhiim, laakiin nasiib darada jirtaan kuu sheegayaa inteena badan midka u dambeeyaan ka bilownaa oo waxaan leenahay inuu arrintan yaa iga caawin karaa. Markaas wuxuu u ordaa Cabdirasaaq iyo Cabdi iyo Maxamed intuu u tago ayaa waxaa leeyahay waa naga tag, jaanis kuuma hayne, halkaasuu ku niijaa. Markaasuu marwan siidiisu maxay noqonaysaa? Dadkii oo dhan may caawinayaan, xaasidiin weeye, ceenkaas weeye, qeynkaas weeye, waxba ha is eedaynin. Laba tallaabo muhiima oo adiga shaqo kuu taallaad ka soo tagtay, markaasaa rabtaa dadkii inaad eedays. Midda kalen kuu sheegay waxa weeye: ma malaysan kartid haddaad caawinaad dad ka raadisid inta qofee diyaar ku hay inay ku caawiso. Adigu waxaa lagaala ayaa keliya la imaawo fikirkii ama kaale weydii. Maxaan isku ognahay, ka saar waxa aad rabtid madaxaada, ku qor meel, isweydii saddexdaa su'aal. Guul ayaan kuu rajaynayaa. U soo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknoolajiya casri ah.